كوميشن كدورشوين كقرنك سومالي لان ايا كالدير شقالها غوبها ديوانجلين تقبل كتقدر كالدريستا قاديدك ايا شقالها كهول قلستيد اللاباتان غوبود اي قبل كتقدر ايا واحا غوبتوغها كوميشنر حسين عبد علي بردان او كمي دا حبناها كوميشن كدورشوين كسومالي لان كوميشنر حسين ايا قدوميها كوميشن كايا قبل كتقدر او هالكا سيكادلي ايا شاعيين قودة هنبا سي رسمي او كالدرين قلبكي قاديدكي يهلو وذينا دي قوبها ديواغن انتا قبل كتقدر وحان كسوغنا هاي قوبتي شامعة برعو او اي كبحيين اما انكو كالدرين اي شغاليه ايا اقبكي ديوانجلتا عضحيها او ee gobolka Togdheer goobaha soo ka kooban 82 goobood ee 5 goobood oo degmada Oodweyne 5 goobood oo degmada Buuhoodla ah iyo 18 goobood oo degmada Burca dadweynaha waxaanu ku wargelinaynaa in goobuhu barito ay furmayaan waynu ka kala direyna hawlgalkii diiwaangelinta cod bixiyayaasha ee gobolka Togdheer halkan waxa ka bixi doona 82 goob doorasho goob diiwaangelineed oo gobolka Togdheer guud ahaan 5 Buuhoodla 5 Oodweyne iyo 18 gobolka intiisa kale ee Togdheer ah ilaa imanka hawluhu waxay u socdaan si habsami ah shaqaalaha waa diyaarsan yihiin gawaaridu waa diyaarsan yihiin annaga dhankayaga waa diyaarsanahay dadka reer Burco iyo dadka reer Togdheer guud ahaanba waxaan leeyahay isdiiwaangelinta u diyaar garooba kulli waa jiraan meelo laga cabanayo meelo cabashooyinka ah way jiraan oo arrimaha qaybinta goobaha ma wada gaarayaan laakiinse waxaan ballan qaadanaa goobuhu in wixii possible ay guurguuri karaan aad baad u mahadsantiin dhammaan madaxda nala joogta ee maanta ka shaqeynaysa hawsha diiwaangelinta geesta kala xubna kamida wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliland oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiye guxiyanka jaamacadda Burco ayaa bulshada ku booriyay inay qaataan kaarka diiwaangelinta maadaama uu kaarku soconayo muddo yar oo kooban goobihii na waa taymka la kala rarayo inuu sawaxankooda maqlayno komishanka waxa halkan ka jooga Xuseen Baandhaade waxaan leenahay marka Xuseenna waan u mahadnaqaynaa ilaa iyo hadda hawluhu siday u socdaan qolada gobolkuna si fiican bay gacan uga siinaysaa waxaanu leenahay Allah inagu gooliyo qof kasta oo muwaadana mar kasta aynu hadlayno inta diiwaangelintu socoto waxaanu leenahay muwaadanka reer Soomaalilandow ka reer Burco aynu maanta Togdheer joognow ee gobolka Oodweyne iyo gobolka Buuhoodle oo maanta isku gobol doorasho ah diiwaangelinta qof walba gal nabadgelyada iyo deganaanshaha ilaaliya taa haddanahay jaamacadda Burco inaannu halkan ku martin gelino guddiga doorashooyinka qaranka oo mar walba xarunta ay ka duulaan halkan ay tahay markay doorashooyinka tahay iyo markay diiwaangelinta tahayba maantana waxaanu ballan qaadaynaa sidii caadada noo ahayd spiritkii Burco lagu yiqiinay inaannu muujino kama qayb qaadanayno qura wacyigelinta ee dhegadaanu kaga soo saarayna dadka guryaha أحمد محمود إبراهيم بقرة CBA TV برعو واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بطل واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها